السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما أنت وين السلام يا مركز تشوفت أنا مدرسة سومالية سود وأنتي وعل ما شاء الله وحكوا ترى إما كان أركا وبلا مستفى عندنا أبو ما سنتي لما أنت بقى ينت كل شعبك سومالي مركز تشوفت أنا ما أنت وحنا كهاد ليا وحير إن شاء الله إلى إذن كيس أنا قولي بقى أحد عن هاد ليلين إن شاء الله أسنبر قوانيا لكن وعاد بيشعرتي أوك حسنت هاي بيت كي جنوا كسو قلي وأكتهين ما أنت شعرتي أبو أوك حسنت هاي ما أنت فيلم كومة بدني هبينك ما سوكلا لكن waxaan ka hadlayaa maanta insha Allah ilaahay idinkii sawad ugaan doontaan sida meesha aan ku soo qoro kale sawad dhawaada dhamaantiin ba insha Allah qofkii su'aalad raba inaan ugu jawaabana wuu soo qori karaa marka sawad dhawaada durba ma baa hadlin ba qofaa wuu soo qoraya waji asaan ah walaal wa maatsantay sawad uu baan ku leeyahay sawad dhawaada markii hore sawad dhawaada dhamaantiin ba سوى دواء ما شاء الله وندم له وما صنته هاي عنا نم ببناء القفة سوق رشي والكجرة عاد ما صنته هاي لما أنتي بسوى دواء عاد نسي ذوق له ديق سي ذوق له لما أنتي بسوى دواء ما أنتوا حكى هذا ليش شاء الله إلهي إذا كيس سيدا سوق ري ودركتان سوى دواء وير كأي حرم ودركتان إنه وير عس أي حرم هاي سوى دواء هذا سوى دواء مركو فرس سوى دواء إنت إني قابل سنة هاي سوى دواء عليكم السلام حاجة ولا سوى دواء ما شاء الله ما شاء الله سودة وادة عليكم السلام ورحمة الله وبركاته أبو حفشي سودة ولا لو أبو ما تنتهي سودة وادة علي سيدو كله لما أنت بقى أنت سودة وأنت أكو إكاتو إن شاء الله وأنت ماشي كشرتة أنت مغلي دونتا أنت هلو اللي جيسن دونتا فرين تدعى وحكى سعتا غير سومالي لان سيبا ما تحدى سومالي لان يا شعب كبا يا فرين كلا طب سعتا أو ما تسوبالي يدعى لما أنت بسودة وادة أنت وناكش على أتك كروقات ميعاد لهذا هاي محمود ولا لا ما حد سنتها هاي ونسكده يعني على أتك أنا كروقات وإنك استندم راي عن شعر إن أتك كحب إنه بحمر كعب ما حد سنتها ولا لا ما شاء الله ما شاء الله سود ولا ما شاء الله وما سنتها عبد الرزاق ولا لا ما حد سنتها شكرا بانكلي هاي دمانتي مسود ولا soo dhawayn inta san ku eekay ilaahay idinkiisa markuu in soo gaaro insha Allah ma jeeskaygan aan soo diray farintaan soo diray hadaladan ka hadlayo ilaahay dirti ku si shaar garee oo hadii wadnimada kugu dheehantay dhamaantiinba insha Allah ilaahay idinkiisa xidig tareer Soomaaliland walaalo waxa tahay ba tahay waad mahadsan tahay aadiga isku xidig ah aniga xidig iima digid iimaana ma tashid waad mahadsan tahay ma sha Allah dhamaantiin ba waxaan ahayaa caawa aan soo baalaha ka rifay hadii la naftiiday war reer Soomaaliland shacabka reer Soomaaliland wax yar halay dulqaato waxa weeye baalaha caawa la iska rifaya maanta la iska rifaya waxaan la hadlaya insha Allah aan baa qudiraya waa madaxda reer Soomaaliland iyo madaxda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed birkasta jooga sidan baan ku bilaabayaa insha Allah ilaahay idinkiisa fiidiyowga markuu ku sii gaaro waa inaad si sheegaysaa walaashay xamti kalga cad oo wanaag jecel markaas inay soo gudbiso waxyaabaha runta aan ka hadasho aan ka qidna ka cabsan ilaahay mooyaanaan bil aadan ka cabsan dad badan waxay isoo qorayaan hadii xamdiyad Soomaaliland tii waa lagu xidhaya cid xidhi karta malee waa ciidii hooyo ciid ay hiidan doonta waana maatantiin masha Allah waan ku saxanahay ha walaashay ma ku saxantay waxaad ku hadlaysay inta jawaabii inaan kaga gudbiyo insha Allah waxaan ka hadlayaa ilaahay idinkiisa idankayga ka ahayn haddii ilaahay idmo dhamaantiin aad ay dhigaysan doontaan anaan ka hadli doonaa sida bal inuu soo gudbinayo insha Allah marka koobaad aad baan u salaamayaa ummada Soomaaliyeed inna lillahi wa inna ilayhi raji'un dadkii ina ka dhintay masiibo xun baa inagu dhacday 14kii bishii October waan la ogyahay qof kasta oo Soomaali ah qof kasta oo wadani ah qof kasta oo muslim ah uu ka danqaday gaalada waxa ta ka danqatay waad ogtihiin masiibo qaran baa inagu dhacday dadkeena maanta masaakiinta ah oo maatada ah aan waxba galabsan ayaa si xun loo xasuuqay waad ogtihiin hooyooyin aabooyin waxaan ku jiraa hanti cid loo aabayalay toona ma jirto balaay inagu habsatay laakiin khayr ayaa ka soo doomari doona insha Allah ilaahay idinkiisa rajo wali leenahay maana qosad sidaana Soomaali ku maran wayso caadi ugu waan iska qaban doonaa hadduu ilaahay idmo waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogtaan siiba reer Muqdisho waxaan leeyahay waa inaan qarankeena daacad noqotaan dawladdeena iyo dadkeena aad la shaqeysaan madaxweena daacad noqotaan ilaahay idinkiisa oo kii wax dilaya kii wax qarxinayna iska soo qabataan oo sidaad imi kaba isku raacdeen gacmahaan isku qabsateen waa inaad ku socotaan insha Allah ilaahay idinkiisa taas waxaan kaga gudbayaa shacabkii farinta aanu diray ummada Soomaaliyeed reer Muqdisho siiba reer Muqdisho reer Soomaaliland baan aad adduuca u gelayaa masha Allah soo dhawaada hota waxa weeye reer Soomaaliland baan aad u gelayaa waxaan u gelayaa aan baalaha ka rifaya
قف مسلم اه هدنا دولكي كولا له وهدنا كصومالي كولا اه دينتنا ولا ليسي ان اللي ابتيك اسكتيهيد ايانو نهي لما صومالي يودن ريال صومالي لان واد اوكتيه ما تو شعب ريال صومالي لان اد ام هاتسيه شعب ريال صومالي لان قف قف حوا جيره قف قف حوا جيره واتي فيسبوك دا اي كو سو قريه وان قف رحسن هاي قرحي دعي دد سو قريه وجيره واي ددكم هو ودا سينو لبد هويد دشا ايا ودا سيناي او ميد وقت فكر كار كو جيره marka shacabka ree Soomaali laan ee aan qurbaha joogan ama qaranka ha joogan waxa weeye way ka xun yihiin dibkii dhacay ee badankooda way ka xun yihiin wayna ka maror dilaaceen ee waxaan leeyahay madaxda ree Soomaali laan maanta waad ciibowdeen waad ciibowdeen ee diinta islaamnimadii meeday walaaltinimadii meeday muslimnimadii meeday ehelnimadii meeday inaan iyo abtigii aad isku haydeen meeday Soomaali marka Soomaali ay ka danqatay wadan gaala ka danqaday waad ogtihiin Mareykan baa ka danqaday oo wadan gaala ah ee maxaa dhaha Kenya oo Soomaalidu aad u nacabtay Kenya Kenya dhonta lahayn jiray waa ka danqatay way uga danqan wadaa mucaawimad soo gaarsiin waday ma badleen oo maamul goboleed ah ayaa kaliidata oo neerasna soo dirtay dawooyin sharaf leh soo gaarsiin lacagna iska guraysa miyad kaliidataan Ilaahay bay nagu dhaariyay barshacabka shacabka ree Soomaaliland waan iga hayla yaabin haddana aan ku ree Soomaaliland ha ila yaabin bal inuu isla yaaban dib isku ku noqdo dad Islaam ah oo walaaladin ah oo aan isku afnahay oo aan isku midna Soomaalinimadu inaga dhaxayso war siyaasadda iyo waxaad kala reebtaan ee siyaasadda iyo dhiga iyo siyaasadda kala reeba Soomaalinimada iyo siyaasadda kala reeba shalay tole qotan kala dhaw boorime Soomaaliland way taageertay boorime marka aan leeyahay boorime boorba wadanka muslimka oo la xasuuqay iyagoo nool la aasiye ee Soomaaliland lacag baa iska gurta oo lacag baa ugu deeqda sida runtii ah way kan kula dhasho kula Soomaaliga ho kuuno dhaw jaarna ku ah in la yabtigina isku tiin wuxuu siin weyn way aad uga guban weyday xasuuqa ku socda dawladda reer Soomaaliland ee maxaad uga guban weyday xasuuqa ku socda walaaladeen war maanta hadan nabad haysano oo wadankeenu nabad ku sameeyay run Ilaahay hawsi siyaadiyo debriba nagu dhici karta wadanka doorasho hadda ka socota 13 bisha dambe la qabanaya maadan ka cabsan in shacabku iyo banaanka taagan hal mar ay la qarxiyo war inaan ku farxna maaha inaan ka naxna weeyaan inaan walaalada la oona weeyaan baror diiq u dirna weeyaan inaan maanta wixii aan ku dhaana caawimo aan siina weeyaan shalay abaaraha Soomaaliland markuu ay ka dhacday wad ogtihiin ina maxaa la dhahay reer Soomaaliya ay caawiyaan amba qurbaha joogan waliba Muqdisho dhexdeeda inay ka caawiyaan wadagta intaas oo malaayiin oo lacag ay bixiyaan war waad ogtihiin shalay tal Cabdimaari Muuse Cabdoon markuu u soo bandhigay ee nin maxaa la dhahaa dhimir ah waalan oo lugu go'an ninkii u horeeyo lacagta xoog leh ku soo dhawaaqay wuxuu ahaa ee wasiir mise xildhibaan buu ahaa Soomaaliya maxaa shacabku waad ogtihiin maanta hadii reer Soomaaliland Soomaa Cabdimaari Muuse Cabdoon waa reer Soomaaliland waad ogtihiin shacabku caawinayaan buu xasiinaya badan kana wareer baro iyo reer Soomaaliland waay Soomaaliyo dhan baa u kacdo caawisa oo akoonkiisa wax ku shubta waay inagana aan u kicin weyn wax u qaban weyn aan gacanta wax ugu gelin weyn oo walaalana u dhinac istaag weyn oo aan neerista maanta wax baratay aan ugu dir weyn Soomaaliya run haas ku sheegna siiba reer Soomaaliland run haas ku sheegna qurbaha marka aan soo galo waxaan ku joognaa inaa aan nahay reer Soomaaliya maanta hadduu socialku uu kuu soo diro warqad amba kaad bankiga aad qaadanaysid lafta lagu soo qoriyo warqada waxaa tahay waa Soomaali waxa qurbaha ku joogtaa waa Soomaali marka aad doonaysid inaad jaamacad aad u soo aadid amba turkishka amba maxaa la dhahaa masar amba aad u soo aadid een ii sheegaynaan een maxaa la dhahaa wadankiyaguna walaalaheena muslimka ah Suudaan waxa doonataa waa baasaboorka Soomaali baasaboorka Soomaali laan xaq u ka shaqeeya run markan ka hadal xaq u ka shaqeeya baasaboorka Soomaali laan budlayn baad tagtaan waxaan tagtaan garow baad tagtaan aad ka soo samaysaan baasaboorada ma fahmaysaan baasaboorada halkaas laga soo sameeyaan ku soo duulna baasaboor Soomaaliland ma ku soo duulno fanaaniinteena markay London imanayaan maxay sitaan maxay ku soo duulana debi kata iyo debi kata iyo taiba waa baasaboor Soomaaliya fanaaniinteena marka ay Muqdisho tagaan amba shacabkeena maanta Muqdisho aad bay u joogaan sida loogu soo dhaweynayo sharafta iyo cisiga karaamada iyo magaranta reer waqooyinimada lagu jecel yahay waad ogtihiin maxaa marka inaga inoo diiday maanta shacabka reer Soomaaliland labu qabsiyaa inta qurbaha joogta aad baa uga xunta marmar xun mooyaan dibka dhacay aad baa uga xunta wayna ku tabarucdaan wayna xuna way direen inta ogahay anugu ma fahmisa inta maxaa la dhahaa Soomaaliya joogtana sidoo kale meel wax ku hagaajisa way la aday marka koobaad inta joogta Hargeysa iyo Barcelona iyo Boorama inta joogtan ka hadlayo reer Soomaaliland meel wax ku hagaajiyaan bay la yihiin oo farriimuhu saas u soo dhacdhacayaan ma fahmaysaan xaq wax ku hagaajinay walaaladii waan ku cunnay way wada ooyayaan ma bannaan bixi karayaan iskuulada iyo iskuulka iyo macallimiinta awood uma haystaan ay ku bannaan baxaan waa la qabanaya waa la xirxirayaa waad ogtihiin inay soo Soomaaliland inay xadhigga ku dheerayso qofka Soomaaliya taageera ma fahmaysaan marka waxay qof kasta oo damiir la uu ka danqanaya amba Soomaaliland kasoo jeeda amba Puntland kasoo jeeda amba Jabuuti kasoo jeeda waa laga wada danqanaya Jabuuti baa kacday Kenya kacday
nin muslim ka diintana walaalaysad ogtu turkishka ah la khair iyo barakaba hasiyo ya ayaa kacay umadeeni maanta sida intuu dhaawacii noo soo guray oo dawooyinkii noo keenay maraykan oo maanta aan diinna inala wadaagin dhaqanna inala wadaagin inaan iyo abtigeena aan isku hayn baa kacay walaalihiin caawiyey maxaa maanta soomaaliland ay hadda doon sidba xitaa inaad go-odid sharaf iyo cis iyo karaama baad ku heli lahaydba maanta haddaad walaalaha caawin lahayd dee maanta tan oo kale laguma kala hadho runmakan inii sheego maanta doqonto baa dhii doqonto baa dhii waxa hayana ma garto waxa kusoo socdana ma garato war maanta haddaan garan weynay dadkeenaas maanta madaxdiisu ee soomaaliland haddii garan weyday dee shacabkii oo karta inigu shacabkii waan ka xunnahay dhaha u soo baroor diiqa walaaladii u soo hadla lacag iska soo gora qurbaha waan joognaa qaata bacd xaafadaha taga albaabada isku tuma waad iswada taqaantaan reer ladhan baan weliba aad reer ladhan ba aad ugu badan yihiin reer soomaaliland kacab aha qaado guro dadka maanta waa inaad wax u qabataan walaaladiin ah laakiin anu waxba igama gelin maxaa la dhahaa muqdishoy ka shadan tahay yaanan dhihin muqdisho waa walaaladeen waa wadan oo caasimada rumaka laga hadlo soomaaliya weli soomaalilan maad goyin waxaa raadinaysad inaad go-odid weeyaan weli maad goyin soomaali baad ku jirtaa soomaali baa tahay calanka buluugga ah oo shanta soomaaliyeed meeshii laga taago ugu horreysa waa burco waad ogtihiin meesha ugu horreysa saa uga babto la taagay waa burco awal horeba dadka soomaalinimada intay ku jirto oo jecel waa reer boorme iyo reer burco reer boorme iyo reer burcana cunaha lahayaa ma hadli karayaan ma mudahoraadi karayaan walaaladood maxaa la dhahay waxma uma qaso qaban karayaa waa inta joogta qaranka inta qurbaha joogtay taageera oo lacag iska gura oo dadkiina wax u qabta madaxda reer somaliland amba ha noqota ragga hadda xisbiyada u tartamaya amba ha noqota ragga hadda xisbiyada haysta waa inaa iniguna sidaan isku dhaantaan waa inaad walaaladiina oo kula muslana oo kula dhaqana oo kula diina oo kula inaan iyo abtiga kula oo soomaalinimada aan magaca soomaali aan wadaagno waa inaad wax u qabataan waa inaad ka naxdaan beri doorasha soo socota wallaahi oo billahi oo talahay waxaa dhici karta tii shalay muqdisho ka dhacday xasuuq xumaa oo hooyada iyo aabaha iyo ilmaha iyo hantida aan loo aabayeelo inay beri inagu dhacdaa dhici karta war masiibada intii adigu kaa maqantay walaalkaabay ku maqantaa ma fahmaysaan waxa weeye waa inaad dib iskugu noqotaan reer soomaalilaanay shacabka wuxuu shacabka reer soomaalilan baa shucuurtooda la arkaya waxay facebookyada iyo baraha bulshada iyo waxyaabaha ka wadaan bay arkayaan madaxdeedina ku dhaqmasaan rumarkan in lii sheego inaga waxaan qoraynaa waxaan xunba noqodaynaa hadalkan xunbaan tabinaynaa badankeena waxaase markaa madaxdeedina wuu aamusantaa laakiin haddaan gacmahaas qabsanaa idaacadaha ka hadlanaa meel kastaba istaagnaa video kasta soo dubnaa lacag gurna dhahna annagoo shacabka reer soomaaliland qurba joog ah waxaan walaalahayaan ugu deeqna way isku xushoonayaan madaxda wadankii matalaysa ilaa adiga madaxda ku maxaa la dhahay ku matalaysaa ma fahmaysaan marka waxaa loo baahan yahay soomaalinimadaada waa inaad ku dhimataa ani xamdi ahaan wallaahi oo billaahi oo talahi dadba waxay igu dhaheen luuqanta isoo galaan oo saaka ugu dambeysa laysoo wacay haddaad soomaaliland tagta waa lagu xidhaya war aniga nina ima xidhi karayo naagna ima xidhi karto ciidda ay hiilinaysa aniga ciidda soomaaliya meeshaan ka tega waa meeshaydii cidna ma dilo cidna ma kufsado cidna waxba ma yeelo laakiin waxaan jeclay inay walaalaha ii midoobaan marka aad ba u mahadsantihiin dhammaantiin ba walaalayaal maanta shucuurteed aad bay u kacsanta intaasaan usoo galay qof kasta oo dambirana uga xumaanaya dad masaakiina oo waxba haysan oo waxba galabsan oo shaqaysanaya oo meel caana ku iibinaya oo meel baris ku iibinaya oo meel qurac yar ku iibinaysa oo dukaan yar haysta aabo maanta curyaan ah labadii qof u shaqaynaya lagaga diray gabar maxaan arkayay lugaha dambe qaarka dambe finishka laba ciyaala haysata oo tuulooyin ka timid oo ninkeeda u shaqaynaya lacag intuu u diray soofu meesha lagu madhay taagan yahay kaga dhintay war hanis caawino war meeday soomaalinimadii war meeday diigii war meeday dadnimadii war meeday damiirkii war meeday inaan iyo abtigii aan isku nahayn war walaalayaal oo meeshaha laga kaco war dadka reer soomaaliland oo an maanta aad baan wallaahi aad baan inii cambaaraynaya maasha allah waa mahadsantahay hanad waad mahadsantahay walaalo maribaanka way kibreen buu soo qoray wiilkaa walaalkay ah waa mahadsantahay walaal maribaanka waa dad soomaali ah waa dad soomaalinimada jecel waa dad u dhinta dadkooda walaalahooda ah wanaagoodiiyo maxaa la dhahayay iyo sida ay yihiin marba kula dhaqmaanna kula dhaqma annaga waan jecnahay soomaaliya midowda annaga waan jecnahay dad soomaali baa nahay runta markaan isku sheegno qurbahaad joogta qurbahaadaa joogta waxaad ku joogtaa inaad soomaali tahay waa run halaysku sheego wa aya bal ninka qurbaha ku jooga soomaalilan baa nahay midmidiyo dhif weeyaan oo sheegta qanisnimo sheegta qanisnimo waa laysoo kufsadiya balanbal iyo hoggii soomaaliland baa kay mundhaa unbaa sharci ku haysta soomaaliland qurbaha waa la ogaya waxaad ku haysataan calankaa buluugga hoos harsataan basaboor maanta haddaad ethoobiya soo aadsiya haddaad kenya soo aadsiya haddaad dhusoosina basaboorka soomaaliya ad ku soo baxday xashka cabaahaddu xashka aadayo waa la ogyahay inuu cas basaboorka soomaaliya samaysto reer soomaaliya marka meelaha ka arko oo facebookyada ay waxa ay ku qorqorayaan soomaaliland laga hadlo waxaan dhahaa war reerku miyuu waalan yahin haddii muqdisho tahay xitaa waxa ay dhahaan communityga dadka ma garanaysa reer soomaaliland waa dad cunsuriyiina waa dad aan wanaagsanayn wallahi run weeya dad xunxun baynu nahay dad cunsuriyiinaan nahay maxaan uga danqan weynay dadka walaalaheena oo dhibaataysan maxaa san ugu farxnaa qof walaalkay oo muslim ah san ula qarxiya san ugu farxaa
ku farxayo waan kan xaya waan ka ooyo hooyanaay ku xisaabtan hooyada macaan oo maanta ku shaqo tagto briiska ay ku raadso la qarxiyo yar war ku xisaabtan intaad anigu qurniyo qabyaalad la soo gelisid hadda ku xisaabtan maanta aabaha oo curyaan ah oo ku shaqeynay oo barta lagu waayay ku xisaabtan intaadii waxbarashada intii kaaga soo baxday aad London uga soo duulisid farxad daraadeed oo meedkeedii la kulantay war ku xisaabtan taa ku xisaabtan waa inaad isweydiisaa keliga aqal isku soo xidho qol isku soo xidho maxaa tahay maxaad ka socotaa muxuu ilaahay kaa abuurta war adduunka waa laga tegaya aakhira la tegaya war dhaqan xumadahan iska dayno inta reer soomaaliland baan caawa ilkaha ku rufaya baalaha ka rufaya rumakan inay sheego ninna ma kama cabsanayo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waddan nabadan jooga cidna waxbayga ma qaadi karto sharcigana waxaan ku haystaa inaan anu soomaali ahay soomaali baan ahay caawiya beriba soomaalinimada ku dhimo wariya facebookgana waad ka naqnaq leedahay sharciyadana waxaad ku haysataa dib ugu noqo buugaaga wariya interviewga lagaaga qaaday waxaad tahay baa tahay ninkii qurbaha joogaa dareemi kariya cunsurnimada qurbaha dadka lagu haayay iyo maxaa la dhahaa iyo wuxuu qurbaha kaga qaatayba war soo wada dhawaada dhammaantiinba intaa waxaan kaga gudbaya inanka walaalkay ah soo wada dhawaada dhammaantiinba aad baad u mahadsantihiin waxa weye qof kastoo damiir leh uu ka danqanaya wallahi uu ka danqanaya qof ku farxaya qof nacasa oo bilaa damiir ah oo aan diin aqoon wayaan qofka ka naxa ku farxaya walaalkiiyo la gubay oo daaruhu kusoo dumeen oo la xasuuqay oo hilibkiisa bac lagu araarurinayo war falastiin bay noqono dadku waxay noqonay maxaa la dhahayay la xasuuqi jiray maasha allah waa mahadsantahay walaashay ladan n shukran soo dhawow xamdi ayaan waa mahadsantahay adiguna waxaad doontid ku hadla insha allah aadba ini salaamaya dhammaantiinba aniga leefka usoo galay waxaa leefka usoo galay inay qaarna igu raacaan qaarna idiidaan mo dadku ma wada sino dadku ma wada sino run baan inii sheegaya runtaana inii sheegaya anigu qabyaaladna ma doonaya qabyaalad doon maanta soomaali ha ku tusaale qaadato qabyaaladnimadan ha iska dhaaftata maanta dhibaatada ku dhacday anu waxaan haynaagta tiraha baraha bulshada waxaan u doodayaa dadka la xaqiray walaalaha la xumeeyey waxaan u doodaya male soomaali baan ahay soomaali baan ahay soomaali baan ahay ilaahay baana iga dhaliyey calankayguna waa buluug cirkaa u booda maasha allah walaashay waad mahadsan tahay qabiil dambe aniga layguma oga caawa laga bilaabo caawa laga bilaabo 14-kii october baan ku tusaale qaatay ilaahay ha soo hadeeyo ummadda kalena wixii qabiilka faraha baraha bulshada kaga hadlaya ilaahay ha soo hadeeyo ilaahay ha soo hadeeyo maanta ninka cadowga ku aho ku qarxinaya wallahi inuuna kuu arkaynin maxaa dhahaa kanaa qabiil ah kan bahebel aho kanaa laandheeraha qarxi inuuna kuu arkayn waa laguga himsiinaya dadka qaar kumaratigoodan arko waxay leeyihin dadkii la xasuuqay gabooyo ma ku jiraan gabooyo muna soomaali ahayn gabooyo bartaa joogtid muuna joogin saan ugu jirin dadka badankood waaba kuma dheene warniyo ilaahay ka cabsada oo ilaahay ka cabsada oo a shahaadta oo dad islaamaatiina istaageera oo dadkiina maanta dhibaatadu haysta caawiya oo baraha bulshada dadka joogo iska caawiya oo soomaalinimada ku dhimada oo soomaaliya soomaali baa leh ku halgama war ninka gaalka kuma ogolo inaad waddankale maalo gobolaad sheegatad waryaa haddaad boosaaso ka timid iyo haddaad galmudug ka timid iyo haddaad kismaayo ka timid iyo haddaad somaliland ka timid haddaad jabuuti ka timid soomaali ethoobiya soomaali kenya wallahi muqdisho iyo afgooyaad sheegataan dhammaantiinba reer muqdisho reer afgooya reer kismaayaan haatan ahaan dhammaantiinba meel kastaad joogtaan waa la iswada ogyaha inta qurbaha joogta waa la is ogyaha qofkii qurbaha yimida cunsurnimadana yaqaana soomaalinimada waxay tahayna yaqaana haddana tusaalehoo damiirkaa ka dhimateen damiir xumayna wada haysa wallahi dhammaantiinba fadhi gudiri miiran baa nahay calankii soomaaliyan haysanaa aqalidina inoo sudhan sharcigana waan ku haysanaa kumara tegiiyo waxyaaba xunxun baa ku qoraynaya iyo maamul goboleed iyo balaayo maamul goboleedna dhoon baan leeyahay madaxweynaha awal hore anigu waray waaran yaro dhaliiray farmaajo iyo maxaa dhahaa ra-iisul wasaaraha khayre fifa baan leeyahay dadkiina wuxuu qabta si aad u istaagteen shacabkiina u dhinac taagantiin dhiiggiina ugu shubaysaan maxaa la dhahaa uu maanta aad meel iskugu keenaysaan mid uga dhigaysaan ilaah idinkasin ahay mid inaga dhig baan ina leeyahay wayna dadkiina wax u qabataan baa ina leeyahay caalanka wiyna arkaa soomaaliya saas inii soo eegaya youtubeyadii waad buxuseen facebookyadii waad buxuseen shirkadii baaba inaga soo dacweynaya ayaan dhow bilaa macno qabyaalad quru war waxaad ku hadlaysid dad baa jira waddankaad joogtid waryaa turjumaya oo u turjumaya dadka aad joogtid qoraalkaad qorsid waa la turjumaa waryaa war ilaali baan ku leeyahay soomaalinimadaada ku dhimo taasa anan ku leeyahay wallahi nana puntland iyo somalilandna sharci ku hayin waxaad wax ku qaatidna waa sharciga soomaaliya taasa anan dhammaantiin bayna leeyahay fariinta waxaan inii diray weynika wax been maanta anigu been ma ka hadlo dhammaantiinba waxaan ka hadlaa wallaahi wixii runaan ka hadlaa wallaahi wixii runaan ka hadlaa waxaanan jeclay inay soomaaliya maanta midoodo wax soomaalilan la dhaha ma jirto no dhoon soomaalilan sharci baan ku qaata calanka sore soomaalilan waayo ninka maanta qurbaha u sudhan yahay marya ingiriiskan been yuu kuu sheegi aad dhinac firdid rumarkan kuu sheego dhammaantiin wayna salaamaya insha allah aada bayna u mahadsan yihiin reer jabuuti reer kenya maxaa la dhahaa reer turkishka maraykanka qatar waa intii deeqda soo gaarsiisay
dadkeena inoo soo qaaday dhibaataysan qof kastoo dambirle walaalkiiyo la qalay amba maxaa lah la qirxiyey amba dhib ku dhacday wallahi inuu ka naxmooyen inuu ku farxaynin ma fahmaysaan markaa tacsi ayaan tacsi tiiraanyale ayaan u diraya ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogtiyo shacabkaba reer waxaan la hadlayaa muqdisho shalay waad hurdeen kibir baydiliya qarxinay waad aamusnaydeen cid umayna sheegaynin laakiin maanta waa inaad gacmaha isqabsataan ma fahmaysaan oo aad dadkiina u hiilisaan oo kii wax qarxinaya aad soo sheegtaan oo kii meel ku dhuumanaya aad soo sheegtaan war al-shabaab waa afar ninoo yaryaroo meel fadhiyo afar qabiil ah weeyaan midba meel ka yimid oo tuulo iyo ayaha ku dhuumanaya imise milyan baa muqdisho fadhiya imise milyan baa muqdisho fadhiya waa inaad gacdaan waa inaad hal maraasa u tirtirtaan 15 jirka maanta muqdisho joogo inuu askari isqoraa war hablaha wa in askar wallahi adduunkaani askari baan jecla haddaana dhibanna askari waa noqonaya askari soomaaliyeed baa noqonaya meelan ka noqdaba loof askar baan ah inaan dadkayga ilaaliyo aan jeclaha waa inaad askari noqotaa ciidaada ilaashataa war cadow shisheeye isku kaa dirayo al-shabaab biilka u dira hubka u iibiya rumarkan kuu sheego oo doonaya waddankeena khayraadka ku jiro inaa waddankeena ay la wareegaan la dhahaan dadkan waa dad soconaya xasuuqaya ammaankooda waa khatara waa inaan la wareegna innaga waa dad dahaya ma fahmaysaan waxa weeye waa inaan waddankeena la ilaashadaa waddankeena waa dhul khayraadka ku jiro waa dhul dahabka ku jiro shidaalka ku jiro saliidda ku jirto inalooma ogolo ma fahmaysaan marka waxaan leeyahay dhammaantiinba aad ba umahadsantiin ummadda reer soomaalilanna facebookyada waxaa kusoo qorsan waa inay jeedaa soomaaliya waa la xasuuqay soomaalilanna horaa loo xasuuqay waa reer soomaalilan haddaynu nahay waa ninka siyaad barran ka cabanaa waa siyaad barre maanta ma noolo wuu dhintay allah u naxariisto intii geeriyootan allah u naxariisto siyaad barre qof u aabayeelayay ma jirto wallaahi ma jirto qof u aabayeelayay hawiyu xasuuqa maxaa dhahaa dahrood bu xasuuqa isaaq buu xasuuqa soomaaliya oo dhan buu xasuuqa wallahi inuu kan iyo kan tooni kala dhahaynin ma fahmaysaa ninka allah u naxariistan leeyahay intaa hadirkiisa sagana inay kaga jara maxaa la dhahaa al-shabaabna halaiska qabto gacan biraha halaiskaga qabto waa afar inanoo yaryar hooyada maanta muqdisho joogto inankeeda al-shabaab ku jira kala soo bax baan kuleeyahay hooyo waad aragtaa sida maanta dadkii masaakiinta loo baabiiyey waad aragtaa sida dadkii masaakiinta maanta aan waxba galabsan oo hooyooyin ah oo aabayaal leh oo wax kastaba le ku xisaabtan adigoo dukaan hor fadhiya ku xisaabtan adigoo caano yar iibinaya ilmahaaga wax kaa sugayo laba ciyaaloo yarar waxaan arkay 8 jir iyo mise 9 jir inay yihiin oo kartoon yar hilibka kusoo guraliyin waa hilibka hooyadooda oo meesha waxuu u iibinaysay haddabale bal adigu qiyaas adiga hadda daawanaya hooyadaa macaan waad garanaysaa meesha hooyadaa fadhiisanaysay intaad ku dhalatay wax ku iibinaysay waad ugu tegi jirtay dab wixii yaalaad soo aruursanaysaa bal maxaa ka xun adduun weynaho dhan baa la yaabay bal maxaa ka xun walaalayaalo ilmaha yaryar ilmaha yarar hooyadood sidaa maanta maxaa la dhahay waa hilibka hooyada iska soo gurtay iska soo qaatay muxuu dareemaya ilmahaas waa inaad ogaataa walaal wuxuu dareemayaadna aad dareentaa fahmaysaan inta qurbaha joogta dhammaantiinba magaca soomaali oo dhan baan la hadlayaa magaca soomaali oo dhan iscaawiya kiishanta dollar awooda halka dollarkii awooda waa inaad ku shubtaan akoonada lasoo sheegayo bulshada reer maxaa la dhahaa soomaaliya oo joogta waddankana joogo waxaan fariin u dirayaa jimcaha beri sabtida axadda waan ballanay guddidii waa la sameeyey lacagta sidaan u guri lahayn aan dadkeeda walaalaheen u caawin lahayn haddana reer malta waynooya beritoole iyo maxaa la dhahaa maarsa faleeta majaajidka bowla haduu ilaahay idmo aan dadkeena waxu qabanno aan dadkeena waxu gurno soomaalinimada aan ku dhimano dadka reer malta dad maaha soomaalilan iyo qurqurun iyo waxaas ku jirto dad hal midho ah gacan keliya saysta weeyaan sidii runtii ah tasiiradan dadka ku nool aad baana inii salaamiya dhammaantiin ba qaybuna soo gaartoona waynooya beritoole iyo meelaha aan inii soo sheegay dhammaantiin soomaali meel kasta joogto hal mida qabyaalad waan sabaynaa qurun waan isku dilnaa inaga waan soconnaa laakiin halka midan aan midka kanaha waa caawimaadaan iscaawinana han iscaawino taasaan ina leeyahay han iscaawino madaxda reer soomaalilanna waxaa leeyahay sidaan isku dhaama maanta haddii aad diyaarad ambalaba diyaaradood qaadi lahaydeen dawo iyo dad caafimaad aad geyn lahaydeen da shacabka reer soomaalilan moraal jabka maanta haysta muu haysteen waa ku farxi lahaayeen waxay dhihi lahaayeen dowladiinii amba dadkiinii maanta doonaya inuu go-o waa kaa istaagay maanta waddankii walaalihii buu caawinaya allahu akbar laakiin ma jirto taas ma jirto subxaanallah maxaa kuu diiday muslim baata soomaali baata soomaalilan darnimadaada halkan dhig weli maadgo in laguma aqoonsan laakiin soomaali baata calankii maxaa la dhahaa basaboorka soomaaliya calanku ku sawirnaa oo ma garanaysaa oo shabeelku ku sawirnaa baan haysanaa aan qurbaha meel kasta ku tegaynaa oo fanaaniintiina la dhan ku imanaysaa waa la ogyahay ma fahmaysaan waa inaa marka dowladeena waa inay caawisaa shacabkaaga shacabku siduu yahaybay dowladuna taha shacabku siduu yahay ee dowladda tahay shacabku hadday dowladda ku taageerto ay wanaag ku taageertay shacabku arkaan hidihidiilaha de dowladdu halkaas u baydha rumarkan kuu sheego marka aadna waa inii salaamayaa dhammaantiinba hadalkaya inuugu badinin isoo wada dhawaada aad ba u mahadsantiin intii xumaan ii aragtay
عفس عفس يا مسامح انت عتمس عفس يا مسامح انت وناقي كل رعي وما انت دميرك هو يعني ماذا صومالي ني ماذا ودني ماذا يا حيا الى قرنيا واد محد سنتين في في الصومالي ما انت صومالي هدي دمير ليه هاي حكم بدونه حسوقه ما انت حكم بدونه بدنا هكو نقطه قبيالنا هسك ديسو بره بلشدنا بلايد يا قبيالد يا قرنكا كا خلينا الى هي هنا ترجرو بيركنا برعد الله هسك سومريو ميل كستان جوغنو وا 300 قف اي هالمره 15 دقيقه غدغود 15 دقيقه غدغود كوباباي مثلا 2 دقيقه واد اختي warmaanta maalin kasta facebook ita soo gala laga hadli maayo joojiyo qabyaalada qabyaalad dhon hoog dheer u qoda ku aasa wa ustaga markuu inuu soo gaaro jirkeena soo gaaro mariyeena waa nadiifina ma ogolin inuu jirkeena usta gaaran ba farheena qabyaaladana saahan ka dhignaa iska nadiifina walaalayaan han iska nadiifina qabyaalada maamul goboleed ee Soomaaliya ka jirana waxaan leeyahay maamul goboleed dhon baan leeyahay han noqoto maxaa la dhahayay in maamul goboleed raga maxaa la dhahay madaxweynaha imisa madaxweynuhu wadan ku leeyahay hal madaxweynuhu farmaajo hayo wadanku nin kasto oo aan bagal madaw ka ahaa aan ba maxaa la dhahay Soomaaliland ahaa aan ba ahaa leen isha Jubaland ahaa aan ba meel kasta ba ahaa waa inaad noqotaan inuu gudoomiyeel gudoomiyaha digmada waa inaad noqotaan gudoomiyaha waa inaad noqotaan maamul goboleedka joojiya madaxweynaha sidana iyo madaxweynaha sidana dadka ma garanaysa maanta adduunka laba qof aan nacayba waa suuudiga iyo maxaa la dhahay ii sheegay imaaraadka waa muslim balalay iyo walaalaheen haddii reer Soomaaliland anaga nahay waa walaalaheen haddii reer Puntland tihiin waa walaalaheen reer Muqdisho walaalaheen ma aha wacada weyna ogaada maxay kugu yimaa waayeen kugu soo gargaari waayeen maxay kugu soo fidin waayeen labada oo suuudiga iyo maxaa la dhahay carabtu ay la dagaalamayso dadkaas imaaraadka waa qadar qadar noo tiriin la istaagtay aad ogtay dadkeen intee noo soo qaaday waliba ay ino kanti maxaa la dhahay Sauda shalay maanta way keentay marka waxaan leeyahay Saudiina ha taageerina dadkeena ugu dila weyna xasuuqa wad ogtiin dumarkeena rageena sharciyada say ugu salcinayaan ay sa u eriyeen ay musaafirinayaan walaalkeen ma aha diinta iniga dhaxayso taasan inigu beerin insha Allah gaalkii gaalkii staaka ku kaajiyeen Ilaahay aan aqoonsanayn oo aan rasuul aqoonsanayn ayaa maanta Soomaaliya ka digishay waxa ku dhacay oo kan xukuma oo yeyay odad taalada maxaa la dhahay isheg ku taala embaris marna baqtiinay marna daariya Soomaaliya ku qora ruushki waa dagtiin calamadiisa intu dajiyay intaas oo calan intu dajiyay calanka Soomaaliya karo taagan war damir yala adigana samaysida waa ina inta qurba joogo oo magaranaysa isku saamaxaysa isku dhadhow waa ina ay sameeyaan xirfado ay ku taageerayaan walaalahood ay buruudiq ugu dirayaan sida maanta miyaa bilis oo kale ilaahay umar ay dadka isku yoodo kale dawad wada joogtaan qurba sida reer Sweden oo kale Stockholm oo kale waa ina aad sameysaan oo dadkiina magaranaysa aad u tacsiidaysaan qof kasta oo Soomaali ah wuu shaqeeyaa qof kasta oo Soomaali ah ee maxaa la dhahay wuxuu la shaqeeyaa dad gaar ah shirkado waaweyn bad ka shaqeeyaan waxaad isku daydan inaad shirkadaha codsi u qoratan waxaad raa maanta dadkayga waa adduun hore waa laga arkay waa la sii daayay maanta dadkayga waa la xasuuqay sawirada la bax waxaad raa dadkayga waa la xasuuqay waa kan maxaad igu caawin kartaa dadka kula shaqeeya ajnabi ah cid kasta haadan tus sawirada tus facebook tus waxa dhex socda dibkaas aan ugu dhacay maxaad awooda waxa tikan waxba ku siin shan doolar ku sii hadu doono saa ku aruri wax dadkaagana ku caawi salaam aleekum raxmatullaahi wa barakaatu waxaan iga tagaya fariintaydo ah hala shaqeeyo dawladda hala shaqeeyo Soomaaliya dadka waliba reer Muqdisho Soomaaliya hala shaqeeyaan reer Soomaaliya hala shaqeeyaan dawladda nin kasto 15 jir ahna waa inuu maxaa la dhahay askar isqoraa ilaahay idinkiisa dhamaantiin ba salaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh jannada inoo balana wixii wanaagsan qaado wixii xun iska tur sii sheer gare sida uu arkaan dadka facebookyada ka dhaxaytamaya walaalahood ku faraxsan dhibaatada gaadhay kuma faraxsan yahay waan ka naxay sida runtii ah masha Allah dhamaantiin baa mahadsantihiin ee soo wada dhawaada wax xumaan qoraya ma arko masha Allah waa mahadsantihiin waa suldaanka waa ladan waa xitaa xidigta waa joogta xidigta waa ku salaamay dhamaantiin baa soo wada dhawaada walaalahay baa tihiin waa ina jeclahay kaliya laaban nigaga sii tagaya insha Allah ilaahay idinkiina inigu ku jira oo isoo eegayaan diiday inaan ka baxo wada baxa wada taga insha Allah jannada inoo balana guur iyo gobnimo Soomaaliya ha israacda Soomaaliya guur baan leeyahay inta xumaanta wada oo fadhi ku dirirka ahna ilaahay qalbigooda ilaahay qalbigooda ha nadiifiyo beerkoodana barcada isku mariyo insha allah ilaahay idinkiisa asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu jannada inoo ballana insha allah ciao